السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم موقعي يا مقلقي قبل تقطعنا حلي والسلام انتي من كنت بقول في كلمة السلامي وتدمان قبلتي من كنت بقول يعني من هذا العلم يا حلمي من هذا العلم يا سيد قبل اللي حالته لي لقد استمتعنا بأختر جوجي إسين مثل بعض حتى أنا إني بشر كوريو مون وايو فيها مون وحتى هاي وحكو دشي عني مقالة بالبراء وحكو شبباري مقالة بالبراء على شكري بضانا وآبكم الدمان ugu dambeyn ilaa markay hooyaday yaabay xakal tibana lix bilood jira hooyaday yaabay anoo lix bilood kala jira aniga ayagii hooyaa leegee maradii waa leegee mar boqofaa leegee ugu dambeyn aduu maalinta lix jiraha gacanta waxaa looga soo geliyay yaabo si fiican bay ii qabatay si fiican bay ii soo kursay si fiican bay ii soo codka walaa kol yar qaad I don't know codka maanigu iga khaldan yahay I don't know ma fahmi karo laakiin codka xoogaa inuu wax ku jiraan baad moodaa ama kana waayehe ha hadda si fiican lagu maqlaa aniga ayadii si fiican bay soo kursay soo kala isoo kursay soo kaalin garisay laakiin aabahay baa ishi weynay aabahay xoog yacni gacan qaad badnaa saasi tahay hadalaana maskaxdu qaad jirna wuu dhihi jiray markaas waxaa dhacday maalba ka bacdi waxaa dhacday iskuul baan dhiganayay aniga ehdaday baa waxay ka imaan jirtay hargeysay ka imaan jirtay waxaa noo soo qaad jirtay dres markaas waxa uu soo jirtay deriska walaashii kaliyata ana deris la marka ka baxdo waqti xaadir ka baxdo ayaa ku jiray garanay sayna yarbaana waan isku qadaysiiyay saas u tahay markaas soo xadhi jiray walaashii baa leega xigsada because waxa walaashii leega xigsada baa dhihi jiray mar walba iyadu guriga waa u dhalatay oo kusoo kortay laakiin aanu hadda imaaday dadana waxaan gowda saaxiibadana waxay iga saacadi jirtay saab waagto kala tiri dhaqa walaashaa mi ka weynay iyadoo ka weyn iyada maryaha loo soo iibin jiray adiga maryaha walaashaada ka baxdaa lagu xori jiray maxaad dareemi jirtay marka dawan calool xumaan jiray waxaa dareemi jiray mar walba waxaan isdhihi jiray walaashaa baa laga xigsinay sababta guriga iyadu waa u dhalata aduu maal dhalan baa isdhihi jiray saasu tahay maalmo ka bacdi waa laga soo gudbay anu waxbarashaa dhiga jiray iskuulka cajab reberber waa yaqaan anu waa bilaash itixaanka kaliyata lacag la iska qaadaa iskuulkaasaa dhiga jiray in muddo todoba sana iskuulkaa dhiganaya sanadkii sideedaad anoo aad iyo aad u faraxsan baa waxaa dhacday aabahay badana wuu idin jiray gacabi qaadan jiray kabacdi maalin maalma ka mid ah aabahay wadada kugu horimi waxaa ku dhaha waxaa u baahanay taxaankii waxaa loo fadhiisanay ayrka dadkii yaqaanay yaqaanay way yaqaanaan berber waqti xaadirka ambo macalimiinta iyo ambo dadkii waqtigaa ila jira way wada garanayaan aabahay wuxuu ugu dhahay waa bilaa iskuul guriga tag waa kaa dimimanayaa gurigaa tegey kabacdi walaashay baan shantada iska yara qabsanay shantadaa leeyahay oo gabadh saara dhahay sisi baan isku qabsanay bay shantada walaashay iga xogtay aabahay baa imaagay kabacdi gurigaa galay waan gunuunsay wuxuu dhahay yaad u gunuunsaysaa waad soo bixin dadnaana xukumaa soo qaadeen inuu igu leeyahay waad yaad u gunuunsaysaa waxaana qalqaali baana ahaa daaqada dibadda ayaa ka degay ana daaqada dibadda markaa ka degay waxaa la kulmay ayadii daawadii fadhida ayadii baa igu jiray nayaa xaggaa u socotaa codkeedu maqlay bud buu soo qaatay kadib waan cararay gabadh indha ina shacablo la dhaho oo babran la jaarahay weli hadda way degan tahay baan u malaynayaa gabadhaasi baan dabadeeda galay iga qabaa ku dhahay habar kadibna ku dhahay ma dilay kiliyata waxaan sheegayay gacanteeda ii soo dhiib okay bay dhahday gacanteedii u dhiibtay gacanteedii u qabtay uu maro jibiye markay gacanta ka jabay waxaan jabay khamiis kelinkeeda dambeete markaa sidu kuu jabay miyuu ku maroojiyey dabcan wii maroojiye hay dabeetana markaa saas waxa dhacday markaas dhulkaa ku dhacay walaashi baa ii timaaday waqti xaadirka oon xasuusta waxay igu tiri maadaama iyadu hadda ciyaal bay ahayd baan dhihi karaa waqtigaas waayo caqligeeda kuma fidnayn laakiin waqtigaa waxay igu tiri bagaa jabtay hay anina markaa calool xumaan qaaday gurigaa lay keenay khamiis bay ahayd dakhtarkii markii lay geeyay waxaa la dhahay tutoorkaa lagala tashanay si xun ba u jabtay sabtida keen nuuradku sisugana waa laygu xidhay dadana sabtidii markay ahayd baabay musku shaqo tegay cadimo kaban cadimo raaraadsan markii kasoo wareegtay saddex habeen baa waxaa laygu yeedhay nin wadaada dadana ninka waa wuxuu igu akriyay qur-aan gacantiina saliid buu ii mariyey wallaahi bilaahi waa ku caafimaaday gacanta buu saay kala jiiday wii kala saaray saliid buu ii mariyey anoo arkayaan socday waan caafimaaday oo laguma kabinba haa kabacdi ani hadda gacanteedu ma laabanto yacni way kabna kumaysatay dadana waqtigaas waxaa go-aansaday inaa guriga iskaga fogaado waxaa ku dhahay intaana guriga ka fogaa baa waxaa ku dhahay aabay taxaankiiga iskuulka ii qiimee
waa nolosha kaliyaatan haysto iyo waxa kaliyaatan daqiiqke kula tartami karo inaad ii qiimeysaa raba iga qabate waayo dareeriyade or telefoonku jira baxa ayaa waqtigaas maxay toolay waxa ku dhahay waa halka rajo kaliyaatan qabaab waxa rabaa inaad iskuulkayga igula dagaasho waxa rabaa wax kastoo dhan waa iska cafinaynaa naqal qaalimadu waan diinayaa adinaaba waxa rabaa inaad iskuulkaygii imtixaankayga la ii qiimey maadaamaan jabanaho aanan samaysan karin bos matarka kurteela yaqaanana inaad ii iibisdaabo sosotaa wiska idhaga maray dadna gabdhihii sabtidii imtixaankii iskuulka markii imtixaankii la galaya baan tegay iskuulka macalimiintii baan wada baryay waxaa ku dhahay bidixdan ku qoray ayaan fadhiisto macalinku wuu iskakii dhaga mariyey waanu idhaafay oo uu dhegaysta oo idhaafay dadana walaalhayd caruurta madarasa lafa ku jiraayeen hal mar inoo sheegareeya shaashadana inoo garaaca okay inta aanay dad badan kugu xukumin inaad tahay qof waalidkeed wax ka sheegaysa aabbahaa markaa muxuu kugu nacay maadaama walaashaa ugu wanaagsan yahay maxaad u malaynaysaa sababta intaa leeg ee keentay inuu xitaa aabbahaa gacanta kaa jabiyo maxay tahay waqtiga waxaan u malaysanayaan baan u fasilanaya horta aniga waalidkayga laba gooraalaba waa jeclahay si kastoo waalidka iyo xumeeya adana waalidka waa jecla sababta meelaa ka tegaya male insha allah mustaqbalkana waxaa ku rajo weyna waalidka inaa xashka geeyo wax kastoo igu sameeyna xashka geeyaa ku rajo weynahay inana mar walbana waxaa ku dhahaa qalad kastaa dad iga gashaynaya cafidaan baa rabaa hadaa waxaad doontaanba igu sameeya lakiin iska kii cafiya inaan iska noolaadan dunida korkeeda ku noolaadaan rafaad ku noolaanin baan doonayaa intaan dunida ku noolahay saas sheekadaa usoo laabano saasay tahay iskuulkii baan tegay macalimiintaan baryay qof kaliyaato ii dhegeystay aabbaba ii dhaqaaqay muunu jirin aniga ooyaan iskuulka soo laabtay kabacdi ardaydii markay xisadii soo galeen waxay iigu yimaadeen guriga markay guriga iigu yimaadeen yacni waxaa ka qaaday niyajab waayo weligii waa rajada kaliyaataan lahaa inaan iskuul dhameeyosa sekatari ka baxoon sekatari galo dugsiwasa ka baxo sekatari galo anyway kadibna adoo habeenkii markii dadka seexdeen baan labadii habeenna muwaafikiray kadibna waxaan go-aansaday inaan magaalada dhan iskaga fogaado mise jir baad hay marka ani waqtiga sanadkii 20-aad ba kasii baxay hay ani waxaa go-aansaday inaan magaalada dhan lay habeenka qaadeen yacni way cunsuriyeen waalidkayga way soo tilmaameen halka joogaa baa magaalada dhexdeeda iga raadiyey eriyaday yacni adoo baqasho darteed magaalada adoo ugu dambey waan iskaga soo baxay hargeysaan soo galay hargeysa markaa soo galay waxaa go-aansaday inaan gacantaydan hadda marka umay soo laameynin koosaasay ahayd gacantayda hadsaasay ahayd micnaha maysaa umay soo laameynin waxaa go-aansaday inaa gacantarta u shaqaysto dhakhtar u geeyo because mana shaqaysan karaynin laakiin waxaa jirtay gabadhaa berbero ku bartay isu soo raacnay oo muna la dhaho hadda liibiya ku jirta ilaahay ha ka furfuree gabadhaasaa isu soo raacnay gabadhaasaa waxaa hargeysaa wada nimi sina waa taqaanaan booraha qalatida fanaanadaaba inanka aydo ahayd kabacdi waana la kaxeeyey waxaana dhegay gurigeeda wajaale ku yaalay wajaale markaa tagnay dhakhtar bay igeeyeen dhakhtar markay igeeyeen saliidaa la isoo qoray gacmihii baa la ii duugay gacanta caadi bay ii noqoto shaqay ii su-aalan shaqaysay dhaheen waa shaqaystay muddo markaa joog waa la qabsa waayey waan iskaga imaaday hargeysaan imaaday hargeysa markaa kusoo laabtay xaafadooda ima raadiyaan ima dabagalaan inan baa iniga maqalay ma dhaho ma garanayo dabeetana markaan magaalada kusoo laabtay waxaan u imaaday aniga edadee magaalada deganano hore isku baran laakiin waqtigaan isbaranayno waan isbaranay waxay igu tiri aniga caruurtayda haya halkaa joog aniga dreamkaagi wax walbaanaa ku weydanaya okay baa ku dhahay edadeeda baan in badan iskala noolaa muddo badan dabeetana kabacda waxa dhacday maalin maalmaa kamida ayaa waxa dhacday ba waalidkii sidii uguma laaban aabbahay sidii uguma laaban kamaana wada hadal waxbarashadeedii inaan lumay kamaana wada hadal noloshaan ku noolay kamaana wada hadal waxba kamaana wada hadalbaa anyway wuu isoo garaacaa markuu isoo garaaco naaya xaggaad joogtaa gurigeedaa joogaa bartaa joog bay igudhahaa okay baa ku dhahaa gabada waxaa dhacday waxaan ka tag waxaan tagnay markaas waxaa tagnay edadi baan in badan la joogay kabacdi habeen baa waxa dhacday gabadhaa saaxibna berbera iga timaado sifaacaydii la dhaho kabacdi gabadhi baa waxaa ku dhahay saaxiib aroos bay aadaysay waxaa ku dhi waa ku raacaya kaama hadhayo waxay igu tiri waayahayna mar arooska wada aadayna arooska baan aaday xilli dimaa ka wada nimaadna arooskii sidii albaabkii taagnayd waxay igu jawaabtay ord halkaa ka timi ku noqo
هنا يربان ها أم فيرسن اسمنا اللي هنا هذا لكن وح معناك وما سمعنا يعني إسكت قلت رجول جس قال ما نسمعني يا إسكت يا بكرة وأكسر بعد حبين حيلة دم بقى هاي كود يبرك بين كاروس كان معنا وصل كنا سعرس مركل تكان حلية دم بقى لقي ماذا هاي يا دبي ده فريسناي كبعد وحي قلت لي حتى كورن وركا وحد كنا نقول أسكا ونحرس جميع كنا أول شيء كفيت من لكان كحرس كتير waxay ugu tiri kawaran haddana nolosha isbedesho oo wiilka guursato yacni nolol qurux badan gasho oo wiilkaas lacag buleeyay noloshaas u gelinaya cid walba aad ka harsan saaxiib kuma baahan susaan san ilaahay rabbana wan iska aaminay waxa ku dhahay saas miya okay waan ogolahay marka wiilka waa la sheegtinay saadu macne hala sheekaysanay ha mise jidda wada marka waxa sanad kasta xusnaad bay isii dhamaanay fartanaad bay galay isaguna mise jir buu ahaa isagoo meelahaas 20 buu ahaa 20 jir buu ahaa haa markii aad la sheekaysay sinadii sheeko kama ahayn xaraabay ka ahay inuu isagoon bay soo garaac jiray kaliya markii soo garaacna waa ka xaraabisa jiray markii xaraabahaas wax kasta idin geliya aad ka tahay haye tabaad waxa dhacday wiilkiiba waxa wiilkiiba waxa go'aansanay inay iskuursano haye ani wiilka waxa ku galay hanti waxaan ku galay yahay nolol biiga sheekeyo noloshaas aan ku noolay saansan anoo waxaan waxa rabaaba waxa ku hamiyay markaan guursado ka bacdi inaan waxbarashadeedii soo celiyo maadaama nolol qurux badan ka soo tahay haya baan ku hamiyay waa guursaday markaa guursaday alxamdulillaah aabahay ii bixiyay markii ii bixiyay aan arooskayga waa dhacay markii arooskayga dhacay isaga hooyada baa isku xumaanay aad bay igu qaylin jirtay saa caruurta way canaanan jirtay ana guriga masuulka ah bay wax walba ii dhihi jirtay anina waan xanuunsaday inanteeda hadda maxay caafiyay taa inanteeda urkeeda baa yeeshay intaas markaa yeeshay aad baan u xanuunsaday baan yacni hadalka u diiday dumarka waraarkuna badanaa waa la iska yaqaana kolba qof kolba waxbay ku dhagaan haye inuu waxa ku dhagay ina qaalada layga daayo gurigana layga raro gurigooni lay dejiyo oo yadii iga raro gurigooni ay dejiyo okay si ma kaan ku fahmo ninkaadu hanti baad ku gashay sida hablo badan oo Soomaaliyeed ama rag iyo dumarba dadka qaar hanti isku gana hanti baad ku gashay ninkii ma ka guursatay maadaama aan jacayl ku guursan ma dhibaato ma ku geystay sidaad ula noolay isaga dhibaato isaga wax dhibaato ma kala kulmay may markaan guursaday waxa ka helay agtiisa farxad wuxuu noqday qof yacni mar walba dhiirigeliya mar walba waaniya wuxuu xumaanta iga leexiya dhalinyarta iga reebay gurigayas iyo mawalnimadaas ee loo dhaqday gurigay daraasiyey waalidkiisa looga dambeeyey qalqaalinimadaasa la iskaga daayay yacni waan degay jacayl buu ku daraasiyey waan iska degay man hadalka baan iska daayay dabad uma bixi jirin xataa alaan dadkii xaafadaha waqtigaa galaa ima yaqaanaan iminka kiliya korkun ba iga maqlaanay ma yaqaanaan wajigii guli maanay arag haye tabaacda muddo aad sida waxay ahaataba hooyada ila xadda igu qaylisay oo igu xumaatay anina xaamilo markana waxaan go'aansaday habeen maalin maalmaha ka mid a inaanan buuqiyo qaylo aanan qaadi karin oon iskaga tago ma ninkaa iskaga tagto haa markaa ninka adduu ku wanaagsanaa si dadku ay fahmaan haddaa u fiirsada si dadku ay fahmaan ninka maadaama kuu fiicnaa wareegii badnaa ama aroosyada tegi jirtay kaa joojiyey farxad ku siiyey habeenkii gurigiisa xilli hore iman jiray biilka ku siin jiray sababta ugu tegeysa maxay maya waxaa ku keri waaya shaqayso muu shaqaysan jirin middada labaad 24 saac markaan hooye isqabsano hooyada markaan isqabsano hooyadii uu dhinaca soo saar jiray ii soo maqla jiray midda labaad markaa ku dhaho waan xanuunsanay waxaan u baahanahay inaan dawo waxaan dawo siistaanba baan farmasi ugu tagay si mahayba igu jiray welina waa sidii mahay igu dhahaa anyway adigu inaan kaas war shaqayso anigu hooyadaanu cuntideeda lama cunikiba caraba guri gooniya inaan reer gooniya noqdo inaan nolol gooniya maadaama ninka rabeen ii sheegtay ugu dambeyn waa fashilmeen wax walba runtii baa soo baxday sababta guriga hooyadii baa degay ba haye markaa isagoo hooyadii maxaa isku qabsan jirteen waxyaabaha isku qabsan jirteen maxaa ka mid ah taas imika marka guriga ka baxdo oo kaleete aan war xanuunsanay marka intii karaankayga ka shaqeeya oo kaleete anba aan ka fadhiisto waxa kale aan qaban kari waayeen ciyaalka u diro markay soo gasho waybad u shaqeyn jirtay waybad u shaqeyn weyday waybad ciyaalkayga wax ugu dirtay waxay guriga saanay adu igu dhagahadi jirtaan oo maqlay
mararka qaarna iiba soo badheedhaba, mararka qaarna iigu dhega hadashaba. hay Marka dambe gabar aan dimaashinana heer ay guriga timi oo la isku dayaba in gacan la isaaro layla dagaalamo, markaan ku dhaho iga cesho hooyada iyo nintii New York Smile waxay igu jawaabo no walaal jaafa shirqina haysoo dhex gelinana, isagoo hooyadii dhinaca soo saarayaan dareemay inuu hooyadii dhinaca soo saarayo. hay laakiin weligii gacan kuma qaadan. Weligii gacan ma qaadan. hay kadib maxaa dhacay? Horta doqon waliba halka isbitaal lagu qalaa, wax magaa lahaa haddii anaa qabo ahaan lahaa in laydin lahaa soo ma? Awad kulul leed markaa. Waxyaabaha qaar ma qaadan karay. Hooyadii markay kula hadasho ay jawaab ku siiso, jawaabteeda siin jirtay? May ma siin jirin. Waayadu waa hooyo, waa qof idin weyn, ixtiraama iga mudantay maahaane ma la caytami karo. Marka yaad ku kululayd markaa ma isaga? May isaga kuma kululayn, laakiin dad baa jira maanta. Markan adii kaa dareema nacasnimo, waxyaabaha qaar waan kugula soo dhacaya. Laakiin marka kaa dareema inaad nacasayn, waxyaabaha qaar kuguluma soo dhacaya. Dee haye marka adu waxyaabaha qaar laygulama dhici karo sababtoo ah demaba laygula soo saqjaami karaba in gacan lay qaadsa laygula soo saqjaami. Waan isguursanay, haddaan isribi daanaan isribina waa kala tegeyna. Muhiimaddu waa saas. Haye gacan dhan ma ogoli. Sheekada waa ka gudbaynaa, waa sii hore usii soconaynaa. Saas markay tahay, ani waxaan go'aansaday inaan iskaga tago. Waa ka soo dhaqaatiyey. Markaa saa ugu yimi waxaanu yimi gabadhaa saaxiibananay oo masalaha joogta, gabadhaasa gurigeeda igu haysay muddo wiiga. Wiigka bacdi waxaan la kulmay, waxaan facebook amba wasaabeyda aan ku arkay hambalyadiisii. Haa, inuu guursaday. saasay tahay. Waxba umaanana ragoo sababtoo ah ani danyaday toona kama lahayn. Alxamdulilah, inaan keliyaata intaan umulo warqada ka qaataa yaa rabi. Kabacdi saas markay tahay, horta xaamilan ahaa balaa bashar igama baqan, dhiikar igama baqan, waxba igamanu baqan. Dantiisuu raacday, wuxuu noqday qof hawlihiisa iyo noloshiisa wata. Anina go'aaba ku gaadhay hawlahayga noloshiisiina wato, ilmahayga ii dhalan doonana mustaqbalkiisa inaan sameeyo. Saasu tahay maalintaa waxaan bilowday inaan gabadha shaqo tago. Waxaa ku dhahay walaa shaqaan u baahan, waxay ku tiri kaalaa aniga iyo shaqe. Saddex bil baan shaqaynayay, xaamilo waad garanaysaa. Laba bil guriga aan joogay, shan bil markaa aan noqday ilmaha iga dhaqaaqay, waan shaqayn kari waaye. Laakiin laasim waan diyaarsaday wixii aan yacni ilmahayga usii diyaari lahaa. Waa ka yimaaday. Kabacdi markaa ka yimaaday waxaan imi gabar qadri xusee la dhaho, aan haddana gurigeeda ku noolahay baan yimaaday. Gabadhaas waxay ku tiri hooyanta ka umulaysid halkan iska joog, alaabtaadana intaana ka dhiman kuusoo diyaarinaya. Okay baa dhahay. Commenti kasoo jeedso si sheekada dadkuna ay kugu fahmaan, maadaama waxaan dhibaato adiga kugu dhacday ay tahay. Commenti ma aqrinayo oo waxaa rabaa inaan sheekada ka sheekeeyo. Si fiican. Aniga markaas waxaa dhacday, waan shaqaystay. Markaa shaqaystay saddex bishan bil baa shaqaysanaya, wixii waa iska diyaarsaday, alaab wixiaan u baahbaahnaa waan iska diyaarsaday. Kadib waxaan yimi gabar qadri xusee la dhawaan, hadda la nool ahay hooyadii camal qabta. Waxaan ku dhahay hooyo, waxaan u baahanahay inaan kula joogo inta ka umulayo, maadaama oonan aabahayna la hadli karin. Soo wuxuu ku dhahayaa maxaa gurigaaga uga timi, aduu yay cadaadinaya. Anu qofkii maadaama guursay u danastay, ma rabi in laygu cadaadiyo. Cidna uma sheegin, keliyaata maalintaa fuulan iyo xaafadeedu ogaagtay inaan kasoo maqanahay intaasoo dhan oonan la joogin. Ugu dambeyn waan iska umulay. Markaan umulay, qadri xuseen waa layga wareejiyey, gurigeeda waa layga wareejiyey, xanaanada ku umulay, xanaanadii baa layga qaaday, baa waxaa layga geeyey guriga aabahay. Aniga aabahay kilir ku deganaa waqtigaas, berberu kasoo xagaabaxay, garanays marka xagaayad soo galaatana soo xagaabaxo dee usoo xagaabaxay. Kadib berberu kasoo xagaabaxay, xaggaas usoo degay. Markaasaa waa lay geeyey. Marka lay geeyey baa waxaa laygu dhahay ayaaba marka laba cisho joogay bay igu tiri habeen habeenada kamida, habeenkii saddexaad bay igu jawaabtay. Muunay baa ku dhahay hee, waxaan kuu dhahay hee, horta waan xanuunsanayay. Kow, inaan yar umusho baan ahaa. Dumarka badanaa marka umulaan marxalado kala duwan bay maraan xanuun badan. Marxaladahaasaan ku jiray, maadaama oon marxaladaha ku jiray afarta kacsho dumarku marxalada aad u xun bay galaan, yacnii aad iyo aad u daran dee qof hooyaa uma garanaya. Waxay igu tiri shoo, marka saddex cisho joogay, nin guriga lahaaba imanaya, waxaa rabaa inaa iska tagtiin.
aniga walaashi guriga wada joogna walaashi aniga iiti markaan umulay bay tiri waxaa rabaa inaad iska tagtaan وحقيقة وطن meeshad awal bay ku maqnaan jirteen oo culayska iga dulqaadaan قولي قول لقاعد ريان أو كي أبها مر ha هاي okay waan ku dhahay maadaama anaga aabahay anuu aabahay waan ogahay waxaan naxariis u kumaan ogeyn bade waan iska baxay waan iska tegay markaan xoogaa guriga kasii socday maadaama aan socon karin oon istaebistaeb soconay buu aabahay soo wacay guriga kusoo laabo kina aday guriga kusoo laabo kusoo laabo هاي aabahay hadalkiisa maan diidana guriga baan kusoo laabtay waan soo fadhiistay guriga markaan soo fadhiistay wuu yimi هاي oo soo baxay markii ba shuutiitka kusoo jiray wuu yimi وصار قال لي ولا شو قلقيلي محد ان انت وصارت وادو على سكو قلقيلي وقدمي ولا امس شيب ما قرن انه حلو امس يعني قبل اشهر كان مركا قول كم اذا لي قولي قول كذا هل كانت شيف سالي ما دام يسكو بوقين انا نوم لها انا بوقا كرينين يسترس تونا هل كانت سكت شيف سالي يقول هذا مركا هذا مركا مسجل بعد مركا هذا مش انا كانت كي تدويتونات باكو تشيراي هي saas saas u tahay kadibna qolki baan iska jeefsaday subaxi waagi baa bari subaxi markuu waagi bari gaari baa guriga loo keensaday ani caw baan soo qaatay guriga aabahay hortiisa baan gogladay barandhaha ilmihii yaraan dhafta ku qabsaday because maan ogeyn anigu inay guurayaan gaari baa loo yeedhay alaabta baa la guray dhammaan xabadii firaash iyo daasadii meeshii intaalay oo keliya taa laga tegay dhammaan wixii kale waa la qurtay ana waxaan isla markaa alaabta la guranay kule aabahay makaa tegay uu ku kaxaysanayaade abaay baa iska dhahay in gabadha dukaanka la samsamay inanta waa taase ka warhay may ani caano waqtiga in meel caanaba ma siinayn baba laakiin daasadii uunbaa layga tegayba iyo furaashkii uunbaa ku dhahay daasadan sharaab ku shitay iyo furaashkiigii iyo barkimadeedii waxaygunbaa layga tegay khalaas gabdhadii ilmahayga wuxuu iska ahayn waa taas gabadhiye ka warhay may hay gabadhi baa way yaabtay bismi illaahi raxmaani raxiim tasbiir ba iska akhrisatay anu waxaan waa la qabsaxo oo maarkiba gabadhi baa ku dhahay haba waxaa rabaa in muddo inaan kula joogo muddada marka kula joogana waa kaa tegayayo yacni nolosheeda waxaa rabaa inaan maxay toolay aan dee meelaha iska tagoon iska shaqaystoon dhabarka urito inanta yadeer okay bay igu tiri marka walaa marka maadaama inaan yar tahay 17 jira markaasuu umushay oo waxa weeye u baahnay daryeel iyo oo ilmihiina uu kugu dayacay ninkii kaa dhalay maxaad dareemaysaa markuu aabbaha kaa tegay maxaad dareemaysaa dareenkaagu siduu ahaa maxaad dareemaysaa qof wali wuxuu dareemi laaba dareemi waan ooyayey waxaad dareemayay cid waxaad dareemay inaan cid haysan waxaad dareemay inaan cidla taaganahay laakiin waxaa dhahay wixii lagu soo celinaya waa maya way kugu dhacday shaqayso dhabarka u rido noloshaada yacni iskafaalo qaad adigu hay saasu tahay maani maalmaa kamid a waxaa door bida inaan gabar saaxiibana in gurigeeda u wareego guriga baan kasoo dhaqaaqay markaas ani afarta ka weli waa ku jiraa kamaan bixin isbuuc gudaheed weeye waxaas dh waxay ku dhacayaan waa soo socday marka jidka soo mariy roob xooga da-ay markan hadda marka halkan new hargeysa hargeysa marka new hargeysa la dhahayo inuu moogo kala fog yihin ana ina moogaa ku socdaa new hargeysana waa king markan marayo xaafadaha ilays la dhana taqaani mooyaan cillada ah bubaa roob mihigaan ay qabtay dadana ka bacdi anaa waa lugeynaysaa waana keliya haa waan isku sii socda waan iska sii socda ilmi yara naqaskii baa ku dhigay aniga wadnihii baa i dhacay ma garanayo si aan ahaa laakiin amr waxaas guriga albaabkiisa markaa saa u gaadhay baan dhacay kadib dumarka xaafada isku soo baxay gabadhii aan saaxiibada noo socda ay garatay ilmi yara barta carartay dabow shiday anigana ninkeedi baa labada gamcood qabtay laba hablooda kale waa lai xareeyey faleen baa laygu xiday titor baa laygu yeedhay faleen baa laygu xiday cawda macni waay inanta way garab istaagtay in meherada baa laygu shiday okay sa daatana gabadha markii sidii niyadda iigu dhistay okay baa ku dhahay daatana waxaa marka okay ku dhahay gabadhi ninkeed baa dhahay inanta yar aabihii hooyo ma laha miyaa aabiheedii hooyada aaway dadkeeda aaway weyba ula soo hadli waayeen weyba usoo xoroodi waayeen sabab maxaa qaldan inanta yar aniga ilama joogo soo inan yar waxaa sitaa imika dhalato mujaca waa inan yar ma korin karto ha iska tagto gurigoodii dadkooda ha iska aado anu meelaan tago ma garanayo
dadana okay go'aan ba gaadhay waayo baan ku dhawlaan culays kuma saarayo maadaama wasa go'aansatay qof igu dhow igu xigana waa maanta dhihi karo wallahi waxa dhihi karaa baan maanta dhihi karaa qof igu dhow ilaa xad buu ahaa dadana okay baan dhahay waayo walaal macaan culays kuma saaray gurigaagana ma kaadimnay waa ku salaamayaa barti waan ka soo dhaqaaqay halkii markaa ka soo dhaqaaqay baa waxaan go'aan ku gaadhay maadaama meel aan tago aanan haysan meel aan ku dhaqaaqono aanan haysan baa waxaan go'aan ku gaadhay inaan maxkamadda dacwad dhigto maxkamaddan tagay erji baan qaracday dadka waa u baahan sheegtay erjigaan qaracday waa la iga aqbalay maxkamadda waxay igu tiri kaalay ninkii baa isaba loo diray uu iskaanay wuxuu dhahay waan beeliyaa saan been buu sheegay ani cidii diray istaagtay maa inay irbaan haab soomaali kata yacni aad maan garanayn hadalkay maxkamaddii waxaan fahansanay markaan qaadiga hor istaago waan naxayay markaan noxo hadalkii dhamaa waan iloobayay huh iiga dhex baxayay markaan noxo marka qaadiga aamusnaan la hortago qaadigina ka an buu igu dhaa dadkiina uu yeedho dadkaygaanu yeedhanaya halkii jooga aabahay wuu diiday telefoonkuu siiday ila dhacayay marka ku dhaa aabba waxaa rabaa inadii timaadid hal qofa ay garab galay maxamed cismaan la dhaho yaadeerabay garab galay wuxuu igu dhahay waan ku imanayaa aabahay abtigii baa dhalay wuxuu igu dhahay waan ku imanayaa wiyiimi wiyii aargooyay wuxuu ii soo xulay maxkamaddii inan baa markaas maanta maxkamadda kaimi inan baa jidka kasoo barta markaa soo socday gabadhaa jidka kasoo barta igu tirkaalo walaal macana aniga ila noolo waayahay gabadhgabadh markaa aad isgaranayno jidka aad isku aragteen haa jidkaas ku arnay sabab meel u socday maan garanayso maaha subxaan allah guys jacay inanta tusa qofkii gift usoo diri karaya hausoo tuso ha usoo diro samuuradana sori ka dhiga horta waa ina yaro frida se u sheekeynaysana waad arkaysaa waxa weeye iyadoo intaa leeg bay xitaa maxkamad tagtay dad waaweyn waxaa jira dhibaato soo mara oon xitaa maxkamad baad sheegaysaa ay waxaa ku dhacay xitaa aan sheegan karin laakiin horta waa geesiyad ilaa hadda intan sheekadeeda aan ka maqlayno waa geesiyadda aad arkaysaa walow sheekadeeda xagga dambe ka adkaanayso nebigana ku salii caleyh isalaatu wasalaam ku soco